kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xuquuqaal oo toddobaadkiiba hadaha iyo kala ka daawataan muqbaahiyaha Jubaland xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ah agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaan la Xuseen Maxamed waxaana diiradda ku saari doonaa toddobaadkan wasaaradda iyo waxqabadkeeda agaasim soo dhawow ku soo dhawow Jubaland TV gaar ahaan barnaamijka xuquuqaal ahmed oo maasan tahay waa dhowaa intaynan u gudagalin dabcan dadku xisweydiinaya waa kuma ayaan leh marka bal haddii sooyaalka kooban aad inoo soo koobto intaynan u gudagalin qaybaha kale ee barnaamijka axmed mar kale aada umahadsan tahay magacaygu saddexan waxaa la yihahdaa ayaan xuseen maxamed waxaan ku dhashay tuulada la yihahda janaac cabdalle u dhexaysa afmadow iyo kismaayo waxbarashadeedii qur-aankaygii dugsigeyga hoose dugsigeyga dhexe sare jaamacaddaydii kulli waxaan kusoo qaatay magaalada Kismaayo waxaa lagu tiriyaa nin deegaankii uu ku dhashay iyo meeshii uu kusoo barbaaray kuna waxbartay haddana jooga shaqana ka sameeyey magacna ka sameeyey shaqooyinkaygii markaan eego waxaan soo noqday bare kasoo noqday xeerar kala duwan oo waxbarashada goobaha waxbarashada waan kasoo bilaabay bareefadiyo madaaris iskuullo jaamacado ilaa aan ugu dambeyn qayb ka noqday maamul jaamacadeed halkaas ayaana kasoo galay shaqada dowladnimo Jubaland waxaan noqday agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka kadibna waxaan u soo wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubaland waxbarashadeeda waxay ku salaysan tahay inteeda badan caafimaadka waxaan kaloo wax ka sameeyey public administration-ka marka waxaan isleeyahay waxaad u diyaar garoobaysay shaqooyinka maanta aad haysid waxbarashadeedii haddana waxaan ku jirnaa marxaladan aan ku horumarinayno kaariirkayga marka iyadoo kooban sooyaalkayga waa intaas waa saas meeqa sana ayaad wasaaraddan agaasimo ka tahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxaan agaasimo ka noqday February 2018 marka qiyaasahan waxaan u maleynayaa hadda almost 2 sano iyo something weye marka inahaasaan jooga hadda waa tahay bal waxaa si guud shacabka Jubaland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu sharaxday wasaaraddan iyo waxay qabato oo maasan tahay markale axmed wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubaland waxaan dowlad goboleedka Jubaland u qaabilsannahay horumarinta u adeegidda ganacsiyada iyo dadka ka ganacsada waxaanu horumarinaa heerarka ganacsi ee dowlad goboleedka Jubaland waxaad ogsoon tahay burburkii dowladdii kadib waxa dadku ay ku noolaayeen waa ganacsigu ahaa dowlad goboleedka Jubaland markii la aasaasay wasaaradaheeda 2013-ka wasaaradda ganacsiga ujeedada laga lahaa waxay ahayd inay horumarin ballaaran ku sameyso heerka ganacsi ee Jubaland ka jiray iyadoo u marayso inay u sameyso sharciyo inay u sameyso siyaasado inay u abuurto jawi ay ku kori karaan ganacsadaha iyo ganacsigiisaba marka annaga waxaanu intaan hadda wasaaradda aniga joogay iyo intii iga sii horreysay ay ka shaqeynayeen waxay ahayd markasta kow in la horumariyo aqoonta iyo xirfadda ganacsatada la siiyo tababaro labo in ganacsatada loo raadiyo dhaqaale kaab in dhaqaale lagu caawiyo in la isku xiro qofka ganacsadaha ah ee ganacsiga ku jira ama qofka rab inuu ganacsi sameeyo in lagu xiro financial institutions waxaa la yiraahdo meelaha bangiyada lacagta uu ka heli karo hay-adaha lacagaha bixiyo kale si dhaqaale ah abuur dhaqaalihiisa kor u kaca uu sameeyo qof ganacsadaha ganacsada fikir ganacsi haysta ee raba inuu ganacsi sameeyo sidoo kalena isagana laga caawiyo inuu dhaqaale helo sidoo kale waxaan u sameynaa ganacsatada waxaan loo yiraahdo market linkages suuqyada in la isku xiro tusaale ahaan qofka wax soo saarayo in suuqii lagu xiro qofka raba inuu wax keensado suuqii in lagu xiro qofka raba inuu wax dhoofiyana in suuq dibadda lagu xiro marka market linkages ama isku xirka suuqyadana iyagana waan u sameynaa waxyaabaha kaloo aan xoogga saarno weli waayadan dambe waxaa ka midana muxuu ahaa sharciyada iyo siyaasadaha in la abuuro in la sameeyo sharciyo difaacaya qofka ganacsadaha in la abuuro oo la sameeyo sidoo kalena
shaqada ugu weyn aan isleeyahay oo rutiinkeena aan wasaarad ahaan waxa weeye bixinta shatiyada ganacsiga, taas oo ogolaanaysa qof ganacsadaha ah inuu xarun ganacsi furto, kadibna uu canshuur bixiye noqdo, kadibna xuquuq u ku yeesho dowladii. Marka iyadoo kooban intaasaan isleeyahay shaqooyinka ugu muhiimsan ee wasaaradda ay qabato. Waa tahay intee qaybood ay ka koobantahay wasaaraddu? Wasaaradda xarunteeda HQ-geeda aan hadda ku sugannahay waxay ka kooban tahay structure ahaan iyo qaab dhismeed ahaan ilaa 5 waaxood. Waax kastana waxaa hoos timaada ilaa 6-7 qaybood oo qayb ah. Waxaa inooga shaqeysa saraakiil kala duwan, waxaa ka shaqeysa agaasimo waaxeedyo kala duwan. Dhammaan 5 waaxeedyana waxay noo jooga agaasimo waaxeedyo lagu xushay aqoontooda iyo kartidooda. Runtiina shaqooyin qurux badan dadkii u haya. Waxaan ka koobannahay markaanu agaasimo waaxeedyada kasoo kaca anigoo agaasimaha guuda iyo wasiir. Marka qaab dhismeedka guud ee wasaaradda waa inahaas. Waxaa jira marka xafiisyo aanu ku leenahay qaybo ka mid ah degmooyinka maamulka ama goboleedka, degmooyinka gedo qaybo ka mid ah baa inuu jooga, afmadow na waa in loo joogaa, W afmadow qayb ahaan ka hoostagtana wasaaradda waa loo joogaa. Marka qaybahaas kala duwan iyo xafiisyadaas kala duwan baan ku shaqeynaa oon bulshada ugu adeegnaa. Waa tahay qaybahaasi sida loogu talagalay ma u shaqeeyaan? Sida loogu talagalay iyo muxuu ahaa hadda sidaan ku shaqeynaaye wax badan baa inoo dhiman, wax badanna waan sameynay. Waxaad ogsoon tahay Jubaland still waxay ku jirtaa marxaladii koritaanka. Marka aad fiirisid dhaqaalaha Jubaland yaala iyo hantida iyo resourceka Ilaahay ina siiyey, ganacsatadana sidii loogu talagalay ugama faa'iidaystaan. Annagana still waxaanu ku jirnaa marxaladii aanu ku baari lahayn inta badan asalka korriinka dhibaatooyinka haysta ganacsatada waxa uu yahay. Waxaa ogsoon tahay ganacsiga maanta Soomaaliya ka jira intiisa badan waxaa maamula ganacsatada, waxaa la yidhahdaa private sectorka, waxaa ka maqan doorkii public sectorka. Hadda state-keenoo kale inta hadda record garaysan ma lahan waxaa la yidhahdaa state-owned enterprises, hanti ama ganacsiyo ay dowladdu leedahay ma ka jiro. Laakiin waxaan hadda isleeyahay bilow wanaagsan baan inoo marayaa oo aan rabno in mustaqbalka dhown aan isleeyahay waxba ka qaban kartaa waxaa ka mid ah heshiisyadan loo yaqaano public private partnershipka, dowladda iyo shirkada in heshiis galaan. Marka shaqada aan rabno ama heerka aan ka rabno ama siyaasadda inooga degan ama goaliska aan leenahay wasaarad ahaan wax badan baa inoo dhiman. Laakiin waxaan ku faraxsannahay in maalinba mid ka mid aanu gaarino, maalinba mid ka mid aanu xaqiijinayno. Weeraan markaad ogtahay where you going, halkaad u socotid, waxaa ku fududaanaysaa in waxa maanta aad qabanaysid uu ku cadaado. Wadada ileen safarka markaad ogtahay inaad Muqdisho u socotid, markaad jilib sii maraysid, still habi baa tahay. Waxaad leedahay already xamar baan u socdaa, maantana jilib baan marayaa, waxba ii dhiman. Waa tahay. Agaasime, waad mahadsan tahay. Ma isleedahay shaqadii looga igmaday wasaaraddan way qabsoontay? Qayb ka mid a shaqooyinkii loo idmaday wasaaraddan, yes, way qabsoontay. Si guud wasaaradda marka la sameeyo, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland, madaxweynaha dowladda Jubaland marka wasaaradda sameynayay, wasaarad kasta waxay leedahay mandate ku shaqeyso. Waxaa laga rabaa 1, 2, 3, 4 oo shaqooyin inay wasaaradda qabato. Inaha hadda kuusoo sheegayay oo ay ka mid tahay wasaaraddu inay shatiyada ganacsiga sameyso, wasaaraddu inay ganacsatada tababaro siiso, wasaaraddu inay ganacsatada isku xirto, wasaaraddu inay ganacsatada iyo suuqa isku xirto, wasaaraddu inay ganacsatada iyo consumer-ka qofka wax cunaayo ama waxa ka iibsanayo inay isku xiran yihiin, wasaaraddu inay isku xirto qofka ganacsadaha local-ka ah iyo qofka regional-ka ah ama national-ka ah ama muxuu ahaa adduunka kale ah, in waxa Jubaland ka soo baxa in meel loo geeyo. I think yes, wax badan baa arrimahaas nooga qabsoon. Waa tahay. Wasaaradda sidoo kale waxaa jirta iyadana rugta ganacsiga iyo warshadaha, wax wada shaqeynaa ka dhexeeya? Axmed, waa mahadsan tahay. Rugta ganacsiga iyo warshadaha dowladda Jubaland oo JCCI loo yaqaano, runtii maalinkii markii la sameynayay ujeedooyinka ugu muhiimsan ee loo sameeyay waxaa ka mid ahaa, maadaama waddanku kasoo baxayo waxaan marxalad dagaal, ganacsatada inay helaan meel ay ku sheekaystaan, meel ay ku kulmaan, caqabadooyinka iyo iyaga u dhexeeyana ay kaga wada hadlaan.
waxay soo ciyaartay marka door muhiim ah oo aan rabaa halkan uga mahadceliyo shaqo qurux badan bay soo qabteen gudoomiyihii hore allah u naxariistay shaafi raabi iyo tiimkiisa runtii marxalad adag bay kasoo saareen ganacsiga oo shaqo qurux badan ay kasoo qabteen halka iyada marka wasaaradda la sameeyey iyo xoogeysigii wasaaradda kadibba waxaan isleeyahay mar walba waxaa sii xoogeysanaya wadashaqeynta aan leenahay mar walba waxaanu leenahay oo aan qaadanaa kulan bilo ah way nagala soo qayb galaan iyaga iyo ganacsatada halkaasaa la isku waraystaa maxaa caqabadaha jira maxaa wax laga qaban karaa marka wadashaqeynta annaga iyo JCI noo dhexeysa aad bay u xoogan tahay waxaan isleeyahay waa midda ogolaan kartaba in ganacsiga Jubaland uu koro mar haddii wasaaraddii iyo JCI oo matalaysa ganacsatadii waa meel ku midaysan yihiin ganacsatada haddii wadashaqeyntooda ay halkaa kasii xoogeysato ay sii socotana waxaan isleeyahay wax badan oo muxuu ahaa horumar dhanka ganacsiga baa iman doona insha allah qaab cinkee ay wada shaqeeyaan marka oo aad ugu bidhaamin kartaa bulshada waxaan wada shaqeynaa si guud marka hadda tusaale ahaan qofka ganacsadaha ah uu rabo inuu ganacsiga soo galo Jubaland wuxuu shatiga ka qaataa wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowladda galo Jubaland marka uu shatigaa qaato rugta ganacsiga waxay siisaa iyana shahaado xubinnimo la yiraahdo membership certificate shahaadadaas marka qofkaas wuxuu ka mid noqonayaa rugta ganacsiga ee warshadaha dowladda galo Jubaland kadib suuqiisuu galaya wanacsanayaa wishqaysanayaa caqabad buu la kulmi karaa qofkaas wasaaraddu dooni ha kala kulmo wasaarad maaliyadda ha kala kulmo mid arrimo guda ama dowladda hoose ha kala kulmo caqabadaas wuxuu u keenayaa rugta ganacsiga wuxuu leeyahay waxaa ay haystaa dhibkaas ay haystaa meeshaydu waa iga xiran tahay ama canshuur noocaasaa laga rabaa ama caqabad waxaan qabaa complain ama cabasho noocaas marka iyaga waxay usoo gudbinayaan wasaaradda ganacsiga waxay inoo yimid ganacsadaha noocaasa wuxuu ka cabanayaa dhibaato 123 ah marka waxaan rabnaa inu wax ka qabataan marka xiriir noocaasa oo wada shaqeyna ayaynu leenahay waa tahay inta badan shacabka ku nool guud ahaan Jubaland gaar ahaan Kismaayo waxay idinku dhaliilaan in shaqadiina ay qabato rugta ganacsiga maxaad uga jawaabi lahayd axdo maasan tahay runtii marka rugta ganacsiga la sameynayay waxaad muddaa wasaaradaha Jubaland mid ka mid ah oo muxuu ahaa gaar ahaan wasaaraddeeda ganacsiga waxaa ka jirtay muxuu ahaa culaysya dhanka manpowerka ah ama shaqaalaha wasaaradda rugta ganacsiga waxay wasaaradda ka caawinaysay marka iyada ah in ay kala shaqeyso wasaaradda gudashada shaqooyinkii markaa loo idmaday markaa wasiiradii joogay ama agaasimiyaashii joogayna waxay ka kala shaqeynayeen rugta ganacsiga inay shaqooyinka qeyb ka mid a wasaaradda inay kala qabato ay kala shaqeyso hadday tahay tusaale ahaan in suuqyadii xoga laga keeno wasaaraddu way isticmaalaysa waxyaabaha loo sameeyey rugta ganacsigana waxaaba ka mid ah mararka qaar in la isticmaalo iyaga laftirkooda ilan waa meel jambar ah oo dallada ay ku midaysan yihiin ganacsatadii tan kale waa dad xafiisyo jooga oo shaqeynaya diyaarna waa inay ganacsatada u shaqeeyaan marka wasaaraddu way wada shaqeyn jireen marka ma dhihi karnaa rugta ganacsiga qeyb ay kasoo qaadatay gudashadii waajibaadkii wasaaradda ee muddooyin aanu soo dhaafnay haa qeyb bay ka ahaayeen laakiin maanta rugta ganacsiga iyo wasaaraddu waa laba entity ama laba muxuu ahaa institution oo kala madax banaan aana muxuu ahaa shaqooyinkoodii mandeetka ay kala leeyihin ay kala cad yihiin rugta ganacsigana wixii looga baahdo markaa iyada oo ama ay wasaaradda uga baahdaan iyaga runtii way noo yimaadaan waana kala shaqeynaa inaan wax ka caawino waxay u baahan yihiin marka wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga magacaasi wadaagaan oo ah in labadoodaba u wada shaqeeyaan ganacsatada laakiin wax intaa dhaafsiisan hadda ma jirto waa tahay dabcan waxaa jirto in ganacsatada dalka dibaddiis wax ka keentay gudaha dalka keentay kadibna ay sii mataqaana daadejiyaan marka inta badan mararka qaar waxaa cabasho laga muujiyaa inaanu isu dheeli tirnayn hanaanka wax loo iibiyo ama ganacsatadu iibiyaan waxaad kala socotiin arrimahaas waxaan u fahmay su-aashaas ana jaangoynta iibinta agabyada magaalada lagu iibiyo haa waxaan u fahmay in waxaan loo yaqaano kor ukaca ama hoos udhaca qiimaha badeecadaha ama price fluctuation waxaa la yirahda marka qofka ganacsadaha uu alaab keensado tusaale ahaan aniga adiga ganacsataanahay waxaanu alaabka keensanay meel ka baxsan Kismaayo tusaale ahaan dubay ba adiga ka keentay aniguna waxaan ka keenay for example hadda
ama muqdishaan ka keenay tusaale ahaan ama meel kenya ka mid aan ka keenay badeecaddaas isku si inooguma imanayso halka arrinu laakiin aan ka wada simannahay waxa waaye in dekedda markay timaado isku canshuurna laga qaadayo laakiin badeecaddaas intay kugu fadhida adiga iyo intay aniga igu fadhidaa isku mid ma noqon karaan waxaa kaloo isku mid noqon karin badeecaddaas dadka noo soo iibinaya ani adiga ama dadka aad ku xiran tahay sublayerkaaga oo alaabta aad ka soo qaadanaysid qiimuhu adiga kaasoo siiyey qiimuhu aniga soo siiyey inay kala duwanaan karaan marka badeecaddii kismaayo timaado isku qiimo kuma imaan karaan waxaa suuragal ah haddana sidoo kale country of originka meesha asal badeecada ay ka timid asalkeeda inay kala duwan yihiin marka markay halkan badeecadu timaado of course wuu jirayaa qiimo kala kacsanaana wuu jiraya ama farqi wuu jirayaa oo badeecadda adiga intaas kugu fadhida for example kugu fadhida $90 an waxaa laga yaa inay igu fadhido $93 marka suuqa markay timaado isku qiimo ma noqon karaan waa sax wax iska caadiya qofka ganacsadaha markuu alaabta soo qaatana qofba qaabbu wax alaabta u baxsadaa laakiin halka arrinu annaga hadda aan ka shaqeyno waxa waa uguna muhiimsan ganacsatada in ay kala yeeshaan muxuu ahaa qaanada ay ku kala jiraan oo aan hadda ka shaqeynay runtii aanan ka shaqeynayno welina wadno waxaa ka mid ah tusaale ahaan adigan alaabta keenayo alaabta keenaya ee dalbaday ee keensaday inaad isla alaabta qiimaha aad tafaariiqleydii ka siisay oo tiri qiimahaasa idinka siinaya isla qiimahaas inaad adigana kusii gadin marka sales regulation waxa la yihahdaa waa nidaaminta wax kala iibsiga marka qofka inuu ku ekaado level uu ku egyahay ay jirto oo alaabtaa keeno alaabta aan tusaale ahaan adiga kaa siiyey $50 oo aad adigana rabtid inaad gadatid si tafaariiqa $55 waxa aad ka raadinaysid qolka kiradiisa korontada nadaafada $50 ay ku jirto inaa anigana intaan alaabtii soo qaadaan $50 oo si tafaariiq aanan u gadin manaa waxaa ula jeedaa jumladii tafaariiq inay kala socnaadaan marka taasoo kale waa wax waajib wasaaradda waxyaabaha wasaaradda loo sameeyey ka mid tahay sales regulationka marka iyada taas waa sax waan sameynaa waana ka shaqeynaynaa hadda laakiin badeecadda tafaariiqleyda taaloo kale suuqa level way jiraan aan dhaheyno tusaale ahaan shay normally la gado $5 in qofki yidhaha $30 baan gadaya ama $20 aan gadaya in bulshada laga qabto waxyaabaha kaloo hadda aan ka shaqeynay oo aan u fiirsanayno inay marlabaad soo noqoto si aan waajibaad uga bixino jawaabo kale waxaa ka mid a alaabo intii la keensado laiska xareysanaa la sugaayo intay ka go-ayaan kadib maalinkii alaabtaas ay suuqa ka dhammaato ama ay ka yaraato qofkii uu soo saaraa uu leeyahay marka intaasaan gadanaya intaasaan gadanaya marka taas cabashadeedi waxyaaba badan hadda sokortii iyo burkii ay ka mid ahaayeen aan soo dhaafaynay bilihiian soo dhaafaynay ganacsatada waan kala shirnay waxaana rajeynaa inaysan soo noqon doonin taa mid la mid a laakiin qiimaha badeecada qofka uu keensanayo annaga waxaan rabnaa inaan abuurno jawi ganacsi xor ah ma rabno inaan ganacsatada aanu cadaadis ku saarno qaabkii u ganacsanaayeen inteedii badnayd marka taasaan odhan waa tahay marka laga hadlayo xiriirka dadweynaha iyo wasaaraddu ma jiraan wax awood ma uleeyihiin shacabku inay intay idiin yimaadaan ay soo gudbiyaan dulmiga ama dhibaatooyinka ay shacabka ku hayaan ganacsatada actually haa waxaan leenahay waxaan la yidhaahdo monthly coordination meeting kulan bille ah kulankaas marka waxaan ku casuunaa qeybo ka mid a ganacsatada qeybo ka mid a bulshada qeybo ka mid a wasaaradaha qeybo ka mid a authoritooyinka jira sida airborka ama tikada halkaasaa la isku waraystaa wixii cabashooyina ay wasaaradda ay ganacsatadu ka qabaan dowladda ama shacabka ka qabaan ganacsatada ama ganacsatadu ka qabaan tikadoo kale ama ka qabaan rugta ganacsiga madal noocaasaa marka aanu leenahay si guudna wasaaradda waxaa ka shaqeeya shaqaalo ka shaqeeya suuqa aada suuqay wareegaan marka caqabadaha ka dhex jiro ganacsatada iyo qofka ka iibsanaya ganacsatada wax xogtoodan iyana waan helnaa xagga kalena waxaan nahay annaga laftarkeena bulshadii ku dhex jirnaa innaga laftarkeena bulshadii ka mid a marka haddii tusaale ahaan aanu ogaano in badeecadaha qaar ay kacsan yihiin ama ganacsatada qaar ay ku sameyna wax suuqii ka baxsan ay sameynayaan waan ka qabanaa waxyaabaha kalena isleeyahay ganacsatada waabad kala shaqeysaan waxaa ka mid a oon dowlad ahaan iyo shacabka annaga u dureyna waxaa ka mid a inaan dalka la keeni karin wax aan la iibin ummadda islaamka aan laga iibin karin kismaayo kale hadda ganacsigeeda waa xor yes lakiin waxaa jira standards aan ogolaanayn dadka tusaale ahaan khamrigaan la keen karin wax hilib doonfaar ku jiraan la keen karin
فوقها مركا قاون بان لكيني كرين وحيالها سوكالا ودين تندا مدغا كينا صوماليا أنا رفيعين مركا من عصت هذا وانك حنكلاش قينا يبلش هذا بقينا لفتر كذا مركا قارك على إعلانه وان بلش هذا كدي في عنا جن عصت هذا وتعي إن مركا لقاها ليو تيا دورك إن أود أنت لقى أولي دين يدوم إن أوكي تيا دورك كيس كيس سرنتي مرة بظننا وكهاد لي وحكلو شرتا وزارة حنا مالك مار كانوا إيمانيني هلكن وزارة دان إيمانيه وح ومهم سن أما يولك يجويني عن لها مركز قاسمها اللي قد يجي يروحها إن السمايو Quality Control Agency هيئة تهدورات هيئة ده مركز يعني هلا وحنكبل الله في السمينتا إن حفيز كان وزارة دكاترة سن تهدور كا إن الله هلا قف فرعون وش قدر قبنا كرا مركو حانو قاعد الناس رجال Quality Control Officer إن كشقيني تكدا إن لا inspection oo samayo kali iska fiiriyo alaabaha muhaqiyan muhaddiid kooda dhacsan yahay waxa noocaas kadib waxaan abuurnay sharciga markii la sameeyayna waxa aanu heshiis la galnay shirkad gaar loo leeyahay shirkadaas waxay wasaaradda kale heshiisay inay keensato laabka ay ku baari lahayd alaabaha tikada laga soo dejiyo shirkadii markaan u qaadanay heshiiska aan la galnay waxaanu sameeyay sharciga oo dhameystiran sharciiga markaa waxyaabo u dhigaya jiraa oo ay ka mid tahay sameynta hay'adda tayadorka Jubaland kadibna hay'adaas iyadoo lagu saleeynaayo sharciigii waa la sameeyay haddana way shaqeynaysaa waxa markaa wada shaqeyn hada toos leh wasaarad fooha hay'addii iyo shirkadii aanu qaadanay labadaba aanu anaga sameeynay shirkadaan heshiiska la galnay iyo hay'addeenu sameeynay ba wada shaqeyn toos leh wasaaradana kor waxay ku leedahay maamulka guud hadii ay labadooda wada shaqeyntooda isku dhacaan oo kale hadii heshiiska shirkada la galay wax laga bedelayo kale hadii qaabka hay'adda u shaqeynayso wax la iska weydiinayo kale waxyaabaha soo kala anagu doorkeena buu ku eegayay laakiin shaqada technicalka shaqada farsamada gacanta shaqada day to day ga waxaan u deynay hay'addii oo anaga naga wakiila iyo shirkadii oo ganacsatada ka wakiila in ay iyagu wada shaqeyn toos ah yeeshaan wixii iyaga ka soo batana ee wasaaradu ku soo laabato marka sida hadda rugta ganacsiga kale ay wasaaradda wada shaqeynta noocaas ay leeyihiin ayaan hay'adna sameeyne I think waxaaba milestone uu weyn ee wasaaradda ay sameysay kamid tahay waxaanu dhiman hadda rabnaa iyada inaan sameeyno laba hay'ado kale oo sida hay'adda tahay dhowrka Jubaland u shaqeynaya oo aan hadda bilownay sharciyadii hadda walaalaha wasiirada uu hormaray hay'adda la yiraahdo hay'adda maalgashiga Jubaland investment agency ga investment agency ga hadda waxaanu sameeyne sharciyadii golaha wasiirada Jubaland uu dhaafay baarlamaanka horyaalla hadda waxa uu dhigayaa marka hay'ad in la sameeyo sida hay'adda ay dhowrka u sameeyney maarna iyada in hay'ad kale u sameeyno hay'ad kale waxa jirta la yiraahdo cooperative agency hay'adda iskaashatada beeraha iskaashatada kalluumeysiga iskaashatada xoolaha iskaashatada dhulka iskaashatooyinka hay'ad maamusha marka labada hay'adood hadda inoo dhiman kan waxaan ku hormarnay maalgashiga sharciyeysi waxa hadda sameeyney sharciiga markii sida madaxweynuhu u saxiixay hay'adii lagu dhawaaqay oo la sameeynaa marka hay'adta ay dhowrka qaabkaas aan iyadan u sameeyney hadana waxaan farxada maanta inaan aragno qayb ka mid ah mirahaadii oo inay shaqeynayso ay tahay hay'ad active wax markii hore fikir ahaaba maanta isku bedelay ficil oo aanu waxa ay ku farxsanahay inay shaqeynayaan waa tahay inta badan ganacsatadu waa dad dagar badan oo aan ula jeedo qaarba waxay sameeyaan markay raashinkii gudaha keenaan ka bedela marka waxyaabaha dayidki ama coverki ama qolofki kor ka bedelo marka awood intee leegay marka hay'adda tayadorka u leedahay in waxyaabaha soo kala dabgal ay ku sameeyso dhanka kale ma waxa markay airportki tikada ay ka soo degayaan ba laga soo hawlgala mise markay magaalada galaan kadib ay hay'addu ka daba gashaa su'aal wanaagsan in hay'adda hadda markaanu sameeyney dhowr wajiga horta loo sameeyay number wajiga koowaad wuxuu ahaa in ay shirkada kala shaqeyso bixinta shahaadada alaabta magaalada lagu soo galinayo salaan alaabaha keensatay adiga ganacsada tahay alaabtaada waa laga baaraya standardis ay jiro halbeegyo la fiirinayo alaabtaada la eegaya halbeegga la fiirinaya hadii alaabtaada ku jirto halbeeggaas oo ay sax tahay waxa lagu ogolaanaya in lagu siiyo khidmada laga qaado waxa lagu siinaa warqada siidinta ama release letterka waa soo qaadanaysa magaalada soo galinaysa alaabta soo kala marka alaab la jeekimay waayo oo saxan oo wixii hay'ad inta la sameeyay wixii ka dambeeyay oo xarajeenna
magaalada inay ku jiraan wax standardkoodu saxan yahay. Laakiin waxaa jirta saa hadda sheegay sidoo kale alaabo waxaa jira magaalada hore magaalada ku jira oo kale oo muxuu ahaa already magaalada yaalla oo aan isleenahay iyagii ama ha ka soo galaan dhulka oo aan weli la sameynin entrance officekii oo meelaha xafiis laga sameeyo meelaha laga soo galo magaalada ama laga soo dejiyo airportka oan weli hay-addii gaarin ama meelo kale ha laga soo geliyo. Waxyaabaha meelahaas noocaas oo kale ah waxaad ogsoontahaan umaleynaya maalmahan TV waad la socotay waxay hay-addu samaysay noo soo gudbisay marks waxa la yidhaahdo standardization mark oo ogolaanayo in olala la sameeyo dhammaan goobaha ganacsiga inta la tago la fiiriyo alaabta taallo inay dhacsan tahay inay dheedkeedu saxan yahay waxyaabahaas oo kale lamid ah. Marka taas hadda oo ay xeerkeediina meelmariyeen hay-addii baan rabnaa inaan ku shaqeyno oo aan arrimahaas kaga dabagal looga sameyno. Waa tahay agaasimoon kaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad bulshada ugu sharaxayso su-aalaha la xiriira ee barnaamijkayaga. Markaan u gudubno markaan dhanka shati bixinta, bal waxaad si guud noogu sharaxdaa qaabka aad shatiga u bixisaan, ma qaabkii casriga ahaaba oo dunida cusub aad la jaanqaadaysaan mise qaabkii hore aad weli mataqaanaa ku shaqeysaan? Axmed, aad u mahadsan tahay. Runtii sanadkan 2021 waxyaabaha ugu muhiimsan oon qabannay waxaa ka mid ah inaan inoona yaallay siyaasad ahaan. Markaan wasaaradda imanayay, runtii qodob ka mid a qodobkii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa modernization, inaan casriyan ku sameyno shatiyadaan bixinayno noocay yihiin. Annagoo marka taa ka duuleyno waxaan ka shaqeynay inaan wasaaradda website loo sameeyo, dadkuna way geli karaan, waa jmoci.com. websitekaas wasaaradda markuu qofka galo wuxuu shatigeedii user buu samaysanayaa, ama sida facebook account oo kale www.facebook.com qofka markuu dhaho sida uu leeyahay sign up ama sign in ayuu leeyahay. Qofka marka account hal mar buu samaysanayaa, accountkaasoo samaysan qof ganacsadaha ah, kadibna wuxuu apply gareynayaa shatigiisa, ganacsigu ku qoraya noocuu rabo waxaasoo dhan, kadibna shatiga saasuu ku qaadanayaa. Marka waxaan ku faraxsannahay in shatigii aan bixinaynay oo wasaaraddu ay muxuu ahaa u taagnayd markasta in maanta qof ganacsadaha ah isagoona dhibtoonin oon wasaaradda imaanin ama isagoo meel tuulo a joogo, keliya waxa halka caqabada haysata waxa waaye inuu access ama heli karo internet, inuu internet heli karo bas, internet uu heli karo, mobile ha ka soo galo, laptop ha ka soo galo, desktop ha ka soo galo, wuxuu doonaa ha ka soo galo, laakiin internet hadduu heli karo isla automatically buu markaas u daabacan karaa shahaadadiisa qof ganacsadaha ah. Userkaasuu galayaa, shahaadadiisu halkaas kala baxaya, markay dhacdana isla markii emaila u dhacaya, telefoonba message uga dhacayo, marka labaad xataa lasoo baxaya user uma baahno, sida passwordkaaga u gashanaysid facebookaaga oo kale unbuu u gashanaya, automatically warqadii buu lasoo baxayaa mar kale. Marka markay u yimaadaan hay-adihii khusaysa arrinkaas inay jeegareeyaan, warqadiisu ugu haystaa, markuu rabo inuu wax dhoofiyana ugu haystaa. Marka qof ganacsadaha ah maanta shatigii wasaaradda wuxuu heli karaa qaabka ugu fudud, buu ku heli karaa isagoon xarunta imaanin. Marka waxaan ku faraxsannahay taas inay noo hirgishay oo aan isleenahay shatiga maanta marka laga soo tago dowladda federaalka weli aanan dhammaystirin. Waxaan nahay wasaaradda ganacsiga keliya dalka ka jirta, somaliland ma garanayo, laakiin intan kale bixisa shatiga ganacsiga ku bixisa qaab. Okay, qaab noocee aad u kala maamushaan marka ganacsiga heer degmo, heer gobol iyo heer state? Inoo mahadsantahay mar kale. Ganacsatada hadda Kismaayo, tusaale ahaan qofka markuu ganacsada Kismaayo reer Kismaayo yahay, Kismaayo waa goobta keliya oo hadda u furan international waterka, biyahan caalamiga, oo qofka ganacsatada waa meel hadda laga soo wada badeecada oo dhan la keensado. Marka qofka Kismaayo ganacsiga keensanayo state level baa aqoonsannahay, ganacsada heer gobol, heer dowlada, heer dowlad goboleed. Marka qofka alaabta Kismaayo keensado, marka wuxuu samayn karaa inuu alaabtii goboladii u kala sii diro, ha u kala diro Afmadow ama ha u diro ilaa Baardheere ama ilaa Ceelwaaq ama ilaa Dooloobay xuduudda Baledxaado ha u kala diro, ama Dhoobley iyo ha u kala diro jasiirada. Qofka mar ganacsadaha waxaan aqoonsannaa state level. Qofkaas marka shati waxaan ka qaadnaa shati import ah, inuu wax keensado shati waa laga qaadaa.
haduu maraakiib wakiil u yahay inuu sidoo kale nashati wakiila laga qaada. Haddii uu ganacsada weyn warehouse alaabta intuu ku xareysto bakhaaro waaweyn, kadibna bulshadii kala rabo inuu alaabta sii gaarsiiyana, isagana waxaan ka qaadnaa incorporate certificate, shahaadada ganacsiga noocaas uu ku qaadanayo. Marka ganacsadahaas oo kale waxaan aqoonsannahay ganacsada heer isteyda, kadib degmooyinkii kuwa qolada kasii qaadata qoladaas, iyaga waxaan aqoonsannahay ganacsata markaa heer muxuu ahaa degmo ah baan aqoonsannahay. Marka iyagana shatiga qaataan, isaga qofkaa marka hal shati keliya laga rabaa, shatiga wax kusoo degsada lagama rabo, shati wakiil lagama rabo. Shatiga xataa uu qaadanayana levelkiisa waa dhexaad ama inuu yahay level uu qofka awooddiisa ay gaarsiisan tahay. Tusaalaha ninbaa ganacsigiisa wuxuu ku abuuranayaa $50,000, qof 100 ama qof 200. Shahaadooyinkana saas u kala duwan yihiin, a b c d ay kala leeyihiin. Marka qofka ganacsigiisa la fiirinayaa, kapitaalka uu ku shaqeynayo la fiirinayo, lacagta uu ku shaqeynayo, waxaa la fiirinayaa shaqaalaha u jooga meeshaas, waxaa la fiirinayaa inta irdood uu leeyahay qofkaas. Marka taasaa lagu saleynayaa shatiga noocaas uu qaadanayo. Waa tahay ganacsiga heer degmo ku eg yaa mas-uulka ah? Okay, ganacsiga heer degmo hadduu ku eg yahay uusan, okay, heer degmo markaan leenahay labaa loo kala qaadaya, heerka degmada laftirkiisa. Heer degmo ganacsiga uu awooddiisa gaarsiisan tahay, tusaale ahaan in uu dhowr branch magaalada dhexdeeda kuleeyahay qofkaas ganacsadaha, ama uu bakhaar weyn kuleeyahay, bakhaarkiisaas uu kasoo qaatay qoladan wax keenta kasii qaadanaya, bakhaar buu leeyahay. Bakhaarkaasoo fura alaabtaas wuxuu ku bixiyaa si jumla. Tusaale ahaan qofkaasoo kale ganacsiga waxaa laga rabaa shatiga wasaaradda waa laga rabaa inuu qaato. Aragti kaloo marka waxay jirta waayadan aan ka wada shaqeynayno wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha iyadaa qaabilsan dowladaha hoose ama degmooyinka. Jubbaland 15 degmo bay ka kooban tahay. Marka 15 degmo Jubbaland, waxaan wasaaradda kala shaqeynaynay arrimaha gudaha in aanu la imaano siyaasad oranaysa ama kala qeexaysa shatiyada ganacsiga. Wasaaradda ganacsigana oranaysa intaas heerkaanaan anagu ku egnahay. Tusaale ahaan ganacsada hebel iyo hebel iyo hebel aan shati siin karnaa, ganacsada hebelna shati ma siin karno, waan ka hareynaa. Meel fiican bay runtii wax noo marayaan. Wasiirka iyo agaasimahana waxa weeye isfahan wanaagsan baynu arrinka hadda ka leenahay. Waxaa jirta soo jeedina annaga soo jeedinay oo ah dowladda hoose iyadaa qaabilsan in hadduu yahay tafaariikh albaab kastoo furano ganacsi, ilaan meesha uu ka samaysanayo waa dowladdii hoose inay muxuu ahaa shati siiso. Shatiga siinaysa awooddiisa ha yaraato ama dhaqaale ahaan laga qaaday khidmadda ha yaraato, laakiin qof ganacsadaha ah maadaama dowladda hoose iyadu mas-uul ka tahay amnigii ganacsadahaas, inay mas-uul ka tahay qashinka horyaalla ganacsadahaas inay ka qaado, inay mas-uul ka tahay cadceedii ama nalalka cadceedda ku shaqeeya ha ahaato ama koronto kale ha ahaatee, energy-gii meeshaas lagu ilaalinayo iyadu mas-uul ka tahay. Dowladda hoose marka wadooyinka inay iyadu maadaama mas-uul ka tahay ganacsadaha alaabtiisi marsiisanaya ilaa tikada ilaa iyo bakhaarkiisa, in dowladda hoose loo ogolaado inay khidmadda ganacsiga ka qaado si ay iyagana ugu celiso hadhow tole. Ilaan ganacsatada marar badan bay waxay ka cawdaan dowladda xun bay naga qaadaaye waxba nagu soo celiso. Marka annagu u marayna dowladda hoose inaan idhaahno ganacsatada dowladda hoose khidmadda noocaas ha ka qaado. Taas waxay ka dhigan tahay marka degmada hadda ka hor qorshaan ah wadan ka hor inuusan aysan bixin jirin shati ma bixin jirin. Marka waxay ka dhigan tahay marka wasaaradda arrimahaas qaban jirtay tii dowladda hoose ay lahayd maya. Annaga inteenii waan qaban jirnay, laakiin doorkii dowladda hoose ka maqnaa. Ganacsatada waxay jirtay magaalada tusaale ahaan hadda 2,000 oo ganacsi hadday ka jiraan, waxaa suuragala wasaaradda ganacsiga ilaa 500 ama 600 oo ganacsi keliya inay shati ka qaadanayeen. Laakiin 1,000 kale ama 2,000 kale ama 3,000 kale oo ganacsata waxaa jirta wasaaraddan shati ka qaadanayn. Dowladda hoosena runtii shaqo xumo kama ahayn, waxay ka ahayd inay dejistaan shatigii ay qaadayaan nooc noqonaya muxuu yahay, siyaasaday ku maareynayaan noocay tahay maxay tahay. Wasaaradda ganacsiga laftirkeeda iyo annagii inaan ka yeelanno agreement noocaasa, maxaa idinku qaadi kartaan, maxaa anagu qaadi karnaa, ganacsatada awood noocee la saari karaa. Ilaan annaga markaanu hadda wasaarad ganacsi nahay, annaga kaga dhow ganacsatada dowladda hoose. Dowladda hoose iyadu annagoo dhan baa
la joogna oo la shaqeynayna wasaaradaha dhan 20 jubna la shaqeynaya laakiin anaga wasaarad kaliya waxaanahay loo idmaday ama waajibaad loo saaray inay ganacsatadaas baahidiisa dhibkiisa waxaas oo dhan ay dusha saarato ay ogaato marka dowladdu sababteed mararka qaar waxaan ku cadaadinaa war waxaan iraahnaa maya ganacsatadaas ka daaya saaska yeela saaska dhaafa marka anaga kaga dhow ganacsi ahaana kaga dhow marka wasaaradda ganacsiga waxaan kala shaqeynaa dowladda hoose inay xataashateeda qaadayaan nooc kamid noocyadu yahay iyo waxay qabanayaan inaan ku hagno ilaa annaga tusaale ahaan hadda kismaayo markaan ka hadlayno ilaa waxaan filayaa su-aashaada kismaayo qusaysaaya kismaayo hadda markaan ka hadlayno waa mid ka mid a 15 degmo Jubbaland wax farqi inooma dhexeeyo afmadow iyo badhaadhe iyo kismaayo iyo baardheere iyo ceelwaaq iyo doolo iyo bladxaw isku mid bay noo yihiin waxaan marka kismaayo maadaama hadda maamulkii xaruntiisii ay tahay kumeelgaarka ah waxaan rabnaa waxaanu iyada isku baranno ama kismaayo laga dhaqankeliya in stedka degmooyinkiisii kalena in la gaarsiiyo marka markii hore kama dhigna inaan shaqadooda qabanayne bal waaba xiiseynayn inay nagula soo biiraan oo aan idhahno war kaalaya ganacsatada u shaqeeya oo shaqadaa qabta haddana waxaan isleeyahay meel fiican bay xumarayaan haddii sharcigaasi uu dhaqangalo hadda kadib wixii degmaa ayaga ay hoostagaysa ay ka dhigan tahay marka oo sharci bixinta haddii siyaasadda hadda isla wadaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose okay waxay ka dhigan tahay haddii aanu isku fahanno dowladda hoose iyo wasaaradda ganacsiga in wasaaradda ganacsigana ay ganacsiyada ay shatiga ka qaadayaan waxaa jiri doonta okay si fudud hadaan u dhigo waxaa jiri doonta adiga iyo tusaale ahaan walaaladan kaamirmeenadoo kale saddex ganacsiyo kala duwan baa leedihin waxaa jiri doonta markaa adiga tusaale ahaan alaab ganacsi weyn baad leedahay shatiyaan ku siinaynaa adiga alaab baad keensataa shatiyaan ku siinaynaa tusaale ahaan kaamirmeenka koowaad oo kale alaab buu keensadaa shati baan siinaynaa isagana laakiin ka adiga ku siinay ka isaga siinay isku mid ma noqonayaan shati dhexaan siinaynaa oo yar laakiin kaamirmeen kale waa shati ma siinayna isaga waxaa shatiga ka qaadanaya dowladda hoose laakiin dowladda hoose maxay yeelanaysaa inay adigana shati kaa qaado qofkii alaabta kaasii qaatay inay shati ka qaado qofkii alaabta sii qaatayna inay shati ka qaado taas marka waxaa waaye waxaa isku mid noqonaya khidmadaha aanu haddeer waxaanu aada marwalba hadda uga hadlaynay wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ilan dowladda hoose wasaaradda arrimaha gudaha maamushee war dadkan khidmadda aan saarayno annaga afhayeen baan unahay ganacsatade halaga daa culeyska badan ma rabno qofka mararka qaar waxaa laga inuusan awoodin inuu laba shati qaato qof ganacsadaha inuusan awoodin marka iyadoo hal shati khidmadda laga qaadayay la isticmaalayo annaga hadda wasaaradda ganacsiga waxyaabaha aan ku ammaananahay waxaa ka mid a waxaynu hadal ma ah waa sharci waxaa hadda jira sharciga shatiyada golaha wasiirada wuu maray dabcan wasaaradda arrimaha gudaha qeyb bay ka ahayd dhammaan wasiirada Jubbaland gacantaag buuxa cidna kama aamusin cidna ma diidin buu ku maray hadda wuxuu horyaalla baarlamaanka baarlamaanku waa adeegaha shacabka haddii baarlamaanka uu maro sharcigaas oo khidmadaha ku qoran lacagaha ku qoran wax walba ku qoran uu baarlamaanka marana oo madaxweynuhu saxiixo sharcigaas waxaa qasab noqonaysaa in lagu shaqeeyo ciddii aanu ku shaqeynayna muxuu ahaa aysan sharci ahayn marka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda ganacsiga hadda xedad baan kala sameynaynaa taa marka inoo dhammaato sharcigana inoo soo baxana waxaan filayaa waxaa caddaanaysa wadada la qaada waa tahay waxaan u jeedna waxay tahay tusaale anigu markaan rabo inaan irid furto oo aan ganacsada weyn ahayn laakiin ganacsada yar aan ahay oo aan dukaan furanayo ama sbebas ama maqaayad aan furanayo waxaan uga baahanahay wasaaradda ganacsigana marba haddaan degmadii hoos joogo ha haddii aad tahay tusaale ahaan haddaad sberbarts leetahay haddaad makhaayad leetahay haddaad tahay muxuu ahaa wax walba ganacsada hadda intaad tirisa ay qeyb ka yihiin sharcigana ay ku qoran tahay ganacsadaad tahay marka haddaad ahayd maxaan uga baahnay wasaaradda ganacsiga daad ninis aduu ganacsata matihid ma garat marka wasaaradda ganacsiga shatigan ku siinaynaa laakiin adiga shatigan ku siinayno ma gaarsiisna ama isku awood ma ahan ganacsadaha weyn ee tikad wax kala soo degaya ama ilaa inta duway u safra markab soo raranaya adigu isuma gaarsiisnidin laakiin haddaad rabtid inaad ganacsada noqotid
oo aad xuquuq nagu yeelatid annaga wasaaradda ganacsiga oo aad rabtid inaan kugu shaqeyno oo aad rabtid inaa ganacsigaaga horumarino waxaasoo xuquuq waxaa ku yeelan kartaa waxaad ku yeelan kartaa inaad muxuu ahaa aad shatiga wasaaradda qaadatid adiga hadda iyo qofka shacabka maraykanka citizenka maraykanka ah isku xuquuq ma tegin markaad maraykanka joogtaan ama xuquuqda qofkaa leeyahay adiga isku xuquuq ma tegin sababto tahay waxaa xuquuqdiinna adiga haddaa berri tagtidna kul xuquuq kaaga dhigaayo ama same rights u yeelanaysaan waa citizenship cardka aqoonsiga aad qaadatay weye ama iqaamada aad qaadatay ama muxuu ahaa caddeynta aad qaadatay qofka ganacsada ah wuxuu wasaaradda ganacsiga xuquuq ugu yeelan karaa waxa weeyaan inuu shatiga ganacsiga qaato wuxuu qofka ganacsanaya isagaa xor u ah annagu kuma qasbeyno laakiin maalinkuu rabo inuu ganacsada noqdo ereyga markaad dhahdid ganacsadaan raba inaan noqdo dowladdan wax ka rabaa dowladdu wasaarad 20 wasaaradood bay leedahay wasaarad ganacsi bay u samaysay inay ganacsatadaas baahidooda daboosho waxooda xaqabtirto marka yes shati baan ku siinaynaa haddaa ganacsi ay halkan ka wareegsato oo aad geysato tusaale ahaan firi kismaaya ganacsi ka samaysatay adiga axmeda mid labaad waxaa rabtaa inaad ka furatid dollar oo kale shatigan waxaad qaadanaysaa dowladda hoose kismaayo mise kan dollar baad qaadanaysaa markaa xaggaa tagtid isna kan dollar baad qaadanaysaa soo ma laakiin maadaama aad ganacsada tahay annaguna dollar xafiiska wasaaradda ganacsiga ku leedahay waa inaad shati ka qaadataa 15 degmee jubbaland markaad joogtid oo aad ganacsada tahay wasaaradda ganacsiga waa inaad shatigeedi qaadataa sababtoo tahay markaad rabtid inaad ganacsigaas magaalada gudaheeda ah aad muxuu ahaa ku ganacsatid waxaad sameynaysid waa ganacsi waxaan rabno waa inaad ku jirtid diiwaanka wasaaradda haddii kale kumaba ogaan karnaba waxaad ganacsanaysid ma ogaan karno adiga kuma garan karno marka waa in wasaaradda diiwaankeeda aad ku jirtid oo aad ganacsada tahay waa tahay waxaan rabnaa inaan si fiican u fahanno ama bulshadu ay fahanto adigu waxaad canshuureysaa badeecada aniga aan gadanayo dowladda hoosena albaabka ay leedahay may ka dhigan tahay macnaha ha albaabka sayida canshuuranaysaa oo dowladda hoose dhulkaasay leedahay dhulka iyo albaabka bay leedahay maadaama dee waxa meesha aad joogtid ay tahay muxuu ahaa degmada ay tahay tusaaligu qurux badnaa baa bixisay annagu waxaanu shatiga kuu ogolaanaynaa waxa waaye alaab bur iyo bariis inaad gadid dowladda hoosena inaad ganjeelka furatid ay ku ogolaanaysa marka jubbaland waxaan uga baahanahay laba shati marka midda guud ee mataqaanaa wasaaradda ah iyo midda hoose ee dowladda hoose ka dhiganta marka haddaanan kala sii qaadqaadin haa laakiin waxaa jiri karto ganacsada hal shati keliya uu ku filan yahay hal shati keliya uu ku filan yahay tusaale ahaan ganacsadaha hadduu yahay dukaan leeyahay ama uu tabakaayo leeyahay wasaaradda ganacsiga ganacsadahaas korriin buu ubahan yahay dowladda hoose weli kama soo dhammaanin iyadoo la joogaya dukaankiisuu leeyahay dukaankiisa hadduu leeyahay dowladda hoose shatigeeda qaadanaya canshuur yar buu iska bixinayaa waa la korinayaa infant stage buu ku jiraa marxalad yaro meeshuu kusoo koraya maalinku soo gaaray laakiin inuu uu rabo inuu ganacsigiisa weyneeyo uu ganacsada rasmi a noqdo oo uu rabo inuu xuquuq dowladda ku yeeshaayo wuxuu iska diiwaangelinayaa wasaaraddu iska diiwaangelina hagaag waxaa jirtay bandhig carweed aad qaban bandhig ganacsi oo aad qaban jirteen halkuu ku dambeeyey sanadkii waxaa inoogu dambeysay 2019 dhibka kalo waxa weeye xilligii la qaban lahaana waxaa dhacay coronavirus 2020 marka waxaa caqabad noqotay isku keenidii dadkii social distancingkii baa in la dhaqangeliye noqotay marka markaanu u aragno in dadku isku imaan karaan dadyo kala duwanna meelo kale aan ka keeni karno qorsheenna wuxuu ahaa marka hore saad ogeydba si national heer qaran oo ganacsatadii bay ahaayeen hadda waxaan rabnay inaan foreign companies iyo shirkado ajaaniba inaynu keenno oo aanu kheyraadka dalka ay arkaan oo ay halkaas muxuu ahaa ganacsi ka sameeyaan ila isku xirka iyaga iyo qoladeena dalka jooga dal jooga marka maalinkii international flight isku caadi noqdaan oo covid-19kan miishariskiisa iyo dadka lagu kala xadeynaya ay meesha ka baxaan maalinkaasaanu rabnaa inaynu muxuu ahaa dib u qabanno su-aasha ugu dambeyso sanad cusub ayaa lagu jiraa oo bishiisii afraad aan sii marayna maxaa u qorsheysan wasaaraddu aad u mahadsan tahay sanadkan waxa ugu muhiimsan inoo qorsheysan waxa weeye horumarinta wax soo saarka iyo horumarinta maalgashiga labadaasaa inoo ah muxuu ahaa gooliska ugu muhiimsan horumarinta wax soo saarka waxaan ka wadaa hadda jubbaland waxaan ka shaqeynaynaa in la sameeyo special economic zone goob warshadaha iyo dhan la iskugu geeyo
dhulkaas aan raadinayna sharciyina hadda samaynayna expert barnaamijkaas nagala shaqeeyana maybuu howlgeli doonaa siyaasaddii aan barnaamijka ku maarayn lahayn inuu dejin doona. Waxaa kaloo hadda aan xoogga saaraynaa horumarinta maalgashiga si hadda kuu sheegay sharcigiina uu yaalla golaha baarlamaanka hor yaalla markii lasoo dhammaystirana waxaa la samayn doonaa hay-adda maalgashiga Jubbaland. Labadaasa inoo ah waxyaabaha kaloo ruutiinka shaqada wasaaradda ganacsada horumarintooda shatiyadooda howlahaasna iyadan halkoodaan ka wadi doonaa iyo sharciyada kale dheeriga ee aan u baahannahay. Waa tahay agasim, waad ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga iyo sidaad barnaamijka noogala qayb qaadatay, isla markaana bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Jubbaland aad ugu bidhaamisay wasaaradda iyo waxyaabaha ay qabanayso. Waana kaga mahadcelinaa, waxaana filaynaa inaan barnaamij kale ku kulmi doono hadduu kula saamaxo. Aad uga mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijka iyaga xuquuqaal oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa ayaa la Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waa naga intaa. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waxaa iga caawinaya Cabdiqaadir Gaboobe iyo weliba Yaxyed Garbo. waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Axmed Laqaaya. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo.